dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxaa hay'adda Ansar International ay gaarsiisay deeq raashin ah, kuwaas oo loogu talagalay inay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad oo Baydhabo ku sugan ayaa warkan halkaas ka soo diray. 200 oo qoys oo ah qoysaska danta yara ku nool xorooyinka barakacayaasha Baydhabo ayaa maanta hay'adda Ansar International waxay soo gaarsiisay deeq raashin oo isugu jiray bur, bariis, sokor, timir iyo hilib. Walaalaha Ansar International oo fadhigoodu yahay dalka Jarmalka muddooyinkii u dambeeyay gargaar iyo kaalmo banaadinimo waxay ka wadeen bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin xarumo. Dadka maanta deeqdaasi raashinka la gaarsiiyey waxay ahaayeen kuwo si aad ay u saameysay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Maaliya raashin qaybintan waxay ku soo aadaysaa xilli loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ku nool xorooyinkaasina ay ka cabanayeen in badan raashin la'aan ku haysata halkaasi. Waxay nooga mahadceliyeen hay'adda Ansar International howlaha ka wada koonfur galbeed. Waa kuwan qaar ka mid a dadka lasoo gaarsiiyey maanta raashinkaas oo aan kala sheekaystay dareenkooda iyo waxa uu anfacayo raashinka lasoo gaarsiiyey. Walmin gargaari gargaar ala siinsi ilaahay barakadiis. Tan una sinku osadaani tanga haiti ida angajo sinayni darufa idnin haiti. Dalkani yonaito diduhukan damma adayan hunguri idnin kakaishak sinay. Gululu mahaisen, gimbirka mahaisen, ilaya mahadle rashinka mahaisen, biyuka nolayni. Sidibulot yonait or belunson hadir ala haiti sidimara haiti ya gajo sinayni dad darufshanti ya haini. Mahad yonait jidisinko haina. Walalki ilaya mahad yore rashinka ninshani, burna ninshani, barizna ninshani. Sokorna ninshani, saliidna ninshani, hilibna ninshani, mahad in mahaday eedsinka mahad sagna, walaal jara mahad santiin, isha allahu ilaha mahad la, tan unusinku fadani, matora nasinku otsani, tan ahayti, ti unusinku otsani, walni weli. Bismillah irraman rin mahad santiin walaal yala udad misaakin ee, duur kijir ee, haddega miya anna, dalani dedaawka no bagahina ayen, song o hirayar silang ee, song o hirayar ee, ya so manni, biak bi afrani bad mahaisen dalani de daw kanu damadeng boran nin sheni barisan nin sheni salidan nin sheni sokoran nin sheni hirban nin sheni hadegan ni lakis enti son kun ku damada usadlein nin ka hay bahan nin galna dalani de daw kanan daman enti sin hasin kror ni ilahi elak rore dalani de daw kanan daman datang ku banne sadlein nin ka enti son ku damada sasam bahan walalia. Mahan markii ugu horeysay hay'adda Ansar International kaalmo noocan ay soo gaarsiiso dadka ku tabaaleysan xorooyinka barakacayaasha Baydhabo, waxayna tan iyo bilowgii abaarahan daba dheeraaday ay ku hulanayd hay'addan sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV ga iyo Raadiyo SBC magaalada Baydhabo.